mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera ayaa maanta kormeer ku tegay dib u dhiska masaajidka qadiimiga ah ee macalin dheere ee ku yaalla xaafadda daarole ee magaalada berbera kaasoo waayadii u dambeeyey dunsanaa kadib markii uu la soo darsay gabow muddo dheer oo u dhisnaa kadib waxaana halkaasi ugu horreyn kaga warbixiyey dib u dhiska masjidkaasi guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masjidkaasi oo ka kooban culimo iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee gobolka saaxil halkan aanu joognaa waa xarun goboleedda gobolka saaxil ee berbera waxaa halkan maanta dhismihiisii laga bilaabayaa masaajidkii dadka wada garanayeen masaajidka loo yaqaano macalin dheere mise jaamicii labaad ee magaalada berbera waxaa halkan jooga barasaabka gobolka saaxil guddoomiyaha golaha deegaanka ana duqa caasimada gobol saaxil xogayaha fulinta dowladda hoose waxaa maanta dhismihiisii la bilaabayaa masaajidkii macalin dheere oo hore in badan ay dadku miidiyaha uga arkeen masaajidkaasoo dayacan ama isagoo la duminayo ama isagoo tabarucaad loo ururinayo falilaahi alxamdu waxa ilaahay hawshaa ku ilhaameeyey oo dhismaha masaajidka dhisaya oo wada fulinaya iyagaa madaxdaa ka hadli doonta sida hawsha loo kala fulinayo waa masaajid jaamici labaad ee magaalada waa masaajid qadiimiya waa masaajid magac weyn leh waa masaajidkii macalin dheere maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada cabdishakuur maxamuud xasan oo runtii iyo shirkadan alnahda oo shafa alnahda oo runtii iyaduna taababasho weyn ka qaadan doonta haddii ilaahay raalli ka noqdo dhismaha masaajidka ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay inuu maanta masaajidku magaalada inoo bilaabmo waa masaajidkii macalin dheere weeyaan oo kolley xaafadda qiimo weyn ugu fadhiyay insha allahu tacaala baahideedana dee aan cidina aanay ka qarsoonayn guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo xogeyaha maamulka dowladda hoose cabdikariim aadan cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan dib u dhiska masjidkaasi isla markaana ay isha ku hayn doonaan siday howlihiisi u socdaan xaafadda daarole waa xaafaddii asalka ahayd ee magaalada berbera waana bartamihii magaalada waa masaajid dhammaanteen aynu wada garanayno waxaan doonaya inaadan xasuusiyo dad badanna waynu soo weydiiyeen arrinta masaajidkan masaajidkan waxa weeyaan qorshihii iyo mashaaricdii dowladda hoose ee magaalada berbera ayuu ku jiray dhallinyaro badan oo reer berbera oo reer daarola oo daliya gudaheed joogtana wayna soo weydiiyeen waan u sheegnay in masaajidkan dowladda hoose dhisayso waxaan uma hadnaqaynaa shirkadda shafa alnahda oo horena maxay tahay masaajidkii qadiimka ahaa ee turkiga iyadu iskeed u dhammaystirtay kana nagala qayb qaadatay masaajidkan masaajidkii labaad ee jaamici labaad ee magaalada weeyaan miisaaniyadda sanadka 2021ka ayay dowladda hoose ku darsatay lacag ayaan ugu darnay lacagtaasi waxa weeyaan 80,000 oo doolar baan ku qiimeynaa anagu masaajidka sida uu dhaqankaygu yahay ama mas-uuliyaddeedu tahay marnaba ma fadhiisato maskaxdeedu inaanu kordhino iyo inaanu saaxiibo yeelano iyo inaan dadka u docodocayno iyo meel kasta waxa ka heli karnaba waxaan uga kaashanay masaajidkan in shafa alnahda gacan nagala qabato masaajidka dabadeedana shafa alnahda waxaytimi dhisayn hala soo sameeyo shafa alnahda waxay soo samaysay dhisaynkii masaajidkii ugu qurux badnaa uguna tayada wanaagsanaa qiimaha masaajidkan waxaa lagu ay shafa alnahda ku soo sar jartay 387,000 oo dollar halka markii horena 80,000 lagu qorshaayay ugu ahaa 387,000 ee dollar waxay tidhi anaga waxaanu bixinaynaa materialka waxa la yidhaahdo wixii kaashee lacaga idinkaa bixinaya laakiin materialka hadday tahay bir hadday tahay sabad hadday tahay shub hadday tahay wax alaale waxaasoo qalabana waxaa ka qiimo badan iyagu waxay leeyihiin supervisionkay leeyihiin waayo contractorkan siinayno waxa inoo ilaalinaya gaadhka haynaya dadka aqoonta u leh ee nashqada marka hore soo sameeyey ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dib u dhiska masjidkani ahmiyad weyn ugu fadhiyo guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada berber gaar ahaan xaafadda daarole insha allahu tacaala ciddii kale wax kusoo darsanaysana iyagana dee waxaynu weyn rajaynaynaa waynu mahadcelin doonaa haddii la haydhaa runtii waa masaajid aad u qiimo badan meel muhiimana ku yaalla berbera dadkii ku tukan jirayna ay dareemeen muxuu ahaayey intii uu masaajidka aan lagu tukanin waxaan maanta ugu bashaaraynaynaa inuu masaajidkaasi noqon doono masaajidyada ugu dhismaha adag sida fiican loo dhiso dhowaanna insha allahu sidaa uu maayarku sheegay ama ka dhawaajiyey lagu tukan doono marka waxaynu maraynaa bishii rabadaan ee khayrka badnayd
وليبا تبانكي دمين تبانكي دم بأخير كبدنا بين مرينا ويسكو صوب بيغانتي مسجد كان معلن داري اكويا الله حافظة قديمة اه ادارو لي مقالة بربرا ايا وحا لشيغيون لسنا انك بضان مدو كنتون سندودا وحانا دميتان كيسا سود دجيه دوان مرو كد اي مقالة بربرا روب حلقا سيو قدهان سقف كيسي سري وصبادها وكسو داتي قدها سيداد كاركستان سويردن محمد عبد الله سوفريستي ستار تي في بربرا حولادها لعقوه وحرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دك دقيح القدشدة حسل شدة امانة حقيق دي دهبشيل باكو عاني قدرس الدهبشيل كوه اللعقت هذا اي دهب ديقه ونسولو ينقل كاتكون نوريد الباب كيسة جوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرونية حرفضها وحسو صار حنانكي بلوشدة حيركونو اسلام يوما انتكو حسليه لغا اللعقت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفن اكون ايو ايفسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaada ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiima aad u jaban ku xirnaa shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa dahabshiil group